عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان دعوة قيمة بدن كسلو وبيكتش معنتم مقال كينا مقال دي هرو قدوني حي أصحاب بحرن جنال كابيك ديش أيا وحنا قصو عصدي سيدا لو بيج حال مقع الله ودا سميا أو سيم نيمة كتر جمعيان حال بيج إن شاء الله مركا موقال كان أيان ماركتي كورفا هندونا سيدو كالي موقال كان إسلا لبعيوان أيو كهلي دونا سيدا بيج مرجين لغو سميا مركو كادي دو بيج كانت بي مركت مركو كلهو qaabka u sameeyna hay'adda sagana insha Allah qolon kulli wadaagi doona haddu alla yiraado intaanu muqaalkan gudigelin waxaan ka codsan lahaa hadii channelkan ku cusub tahay inaad subscribe saartid sidoo kale haddana la joogtaynay muqaalka inuu la gelisid asxaabta hadana alla si wadaagid baahida aad ku heeso walaalkay ay heesa insha Allah wal yaanan warku gudaleen muqaalka faahfaahsan sala daawano ugu horeen waxa tagi doontaa application kaaga Facebook Facebook markaas sidana u soo gaarsiin waxa tagi doontaa saddexda dibcood markaa tagtid sida halkan kaaga muuqato waa labo page waaye two pages page abekati two ku qoran midna abekati joo kaliya ku qoran waana same page waaye insha Allah marka hadda margin aan ku hormaro page kan ayaan gali doonaa qaybta marjinka ayaan ku hormari doonaa haduu alla yiraahdo markaas kadib waxa tagi doonaa qaybtaas sare ee kaaga muuqato settings qaybtaas ayaan ku dhufan doonaa qaybta markaa ku dhufto general ayaan ka sii xulan doonaa general markaa ku xusho sida halkan kaaga muuqato uu is raadinayaa okay sida markuu isku raadiyo qaybtan ay ku qoran tahay mention pages ayaan ku dhufan doonaa mergin pages markaa ku dhufto waxa uu dhahayaa baaswiirka ay okay baaswiirku waa geliyay baaswiirka markaa sidana uu geliyo qaybta sare wuxuu dhahayaa ciwaanka la delete gareey doon ay geli doonta qaybtan hoose waxa geli doonta ciwaanka lagu badbaadin doono hadii aan continue dhaho sida halkan kaaga muuqato page kaas waa la delete gareey doono ku dhahay page kaas la xafidii doona abeekti joog kaliya abeekti tishtoni waa maaragtay waa la delete gareey doona request mergin aan dhahaa request merge markaa dhaw qaybtan sare wuxuu kaaga soo qabtay markaa aad fiirisid waa pages cannot be merged maya wuxuu u baahan yahay marka pages ka waa inay hal magac physical address ay leeyihiin both pages must be same waa inay same name ay leeyihiin insha Allah barka sida same name aan ugu dhigi lahayn ayaan gudigeli doonaa waakina hadaan dib u tusiyo hadda marka waxaan samayn doonaa marna khatar waaye marna maaragtay adii mar waliba kutasho qatar walbo haddu alla yiraahdo qaybtan maaragtay magaca noogu horeeya waa abeekatiij ayaan gali doonaa beej kan dhan ayaan si qarsoon u xiri doonaa haddu alla yiraahdo sida halkan kaaga muuqato qaybtan sitting aa tagi doonaa general aa taga general markaa tago okay is raadinayaa general mawaa joogaa hoose u socon doonaa meesha ay ku qoran tahay beej feasibility page visibility waa publish waay unpublish ayaan dhahayaa unpublish markaa dhaho kadibni waan ka laaban doonaa oo page kaas waa la qarin doonaa sida halkan kaaga muuqato inuu qariyaarayeenina haduu uu qaybkan inta kugu shaqeeyay waay waxa sameyn doontaa okay marka waxa let people see your pages for a bit of it is not visible at the moment probably a publish it soon you can be a demuta okay kan waxaan ka laaban doonaa page ka abeekti caadi aan tagi doonaa abeekti marka tagno edit page aan ku dhufan doonaa kadib waxa la dhinaa page info marka dhaano magac aan ku fiirin doonaa oo qaybtan haduu magac aan jiro abeekti to okay magac aan u jiraa wili u jiraa sida halkan kaaga muuqato waxa sameyn doona marka page kan abeekti to ku qoran tahay publish kadib publish marka kadib page ka sidii soo socodini waxa imaan doona qaybtan chrome marka tagtid facebook gaaga ayaad ku qori doontaa okay sub aan fiirino saddexan dhibic tag desktop site kadib qaab computer ayaan ka dhigi doonaa kadibna facebook ayaan ku dhufan doonaa okay
فيسبوك بدن أي كاسنا إنه كي هنجا على أرجينا أو كم كأي كي هدايته أوكي وسلاسيا مركا وحسمين دونا سدحنا دبي عيابتك دونا سدحنا دبي مركا تبو بيجس أيام كحرون دونا بيجس مركا كحشو أبيك تيجي تو أيام كسي بفن دونا أنت سوى إلا سعتها أبيك تيجي تو مركا كلفتو قاب كان وكمبيوتر أهان qaybtan ay ku qoran tahay settings ayaan tagi doonaa settings marka tago sida option kan ayuu san ku soo qabanaya okay inta yar oo isiraadinayo iska dul qaado okay isiraadi sala general option ku taagan yahay qaybtan hadda ku soo dhaweeyo waa qaybta dayaxaga soo tiinaya oo ka soo tiinaya waa page visibility page publication uu yahay marka qaybtan edit ay ku qoran tahay aan ku dhufan doonaa edit marka aan ku dhufto waxaa dhigi doonaa unpublished save change aan dhigi doonaa save change marka dhaho option hadana uu soo qaban doonaa next ayaa dhigi doontaa adoo meel kale taabanin unpublished ayaa dhigi doontaa page hadda waa la unpublished gareeyay refreshment ayaa u diri doonaa hadduu la yiraahdo okay back ayaan dhahay home ayaan tagi doonaa home markaa tago page ayaan fiirin doonaa hadduu la yiraahdo okay sidaxad dib markaa tagid page ku dhufo hadda sida halkan kaaga muuqato page kan hadda inuu jiro in kale ayaan ku dhufan doonaa saw ogaano okay ujeeda why this page is not visible you can publish it when you ready for a people to see it sida dadku arkaan publication oo ku dhahay marka page stack hadduu xarabnaa abaanka kale ku qornayd abeka teach ayaa iman doona abeka teach marka imaanu kidni waxa dhihi doona qaybtan ay ku qoran tahay edit page marka dhano edit page ingo marka sidaan aan dhano oo isiraadinaya raadin dheer kadib uu soo qaban doonaa hadduu la yiraahdo markuu sidan kuu soo qabto meeshaan hadda abeekatiigtu ayuu ahaa okay wuu ogolaaday sax mar hadduu kuu saaro uu ku ogolaaday sida halkan kaaga muuqato wuxuu dhahaa confirm gray in page-kan aad bedelaysid request change ayaan dhihi doonaa request change marka you have been saved marka waa lii bedeli page-ka balan isla fiirino in la bedelo in kale sida hore kugu sheegay page-ku waa uu bedelmayaa okay hadda sida halkan kaaga muuqato abeka teach two kan hadda uu xiran yahay waa key way unpublished way published ayaan ka dhigi doonaa hadduu la yiraahdo okay sidoo kale asigani uu isoo fasixi doona way markii published la dhigo oo muuqaaladan hadda waa arki kartaa okay sida halkan kaaga muuqato waa this page is published waa page kan waa lagu bishgiray qoraalka duu baxay hadii kala fiirinayna marka refresh yaraa u diri doonaa okay waa kaas page kan waa la fasaxay sida halkan kaaga muuqato labo objective to a hesta markan mirjin uu ka yelaya insha Allah bin la kirin marka maanta muuqaalkiina halkaas ayaan ugu talagalay inaan muuqaalada aan kul bedelno hadduu la yiraahdo hadduu uu Facebook-ka application ku ka soo diido Chrome-kaaga ayu browser markaas kugu jira imaan doonta desktop site ayaa ka dhigi doonta kadibna qaab computer uu noqonaya refresh ayaa meesha next uu soo qabtaa taawaneysa request change aya dhigtan tahdu ala yiraahdo tan intan kulmi doono meel qabaan kan oo kale waxaan idin ka dhigi doonaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh see you another next video insha Allah bye bye isma dhaafno waqtigeena ka faa'iideysto